كحنو بدا عص 24 تيفي سلطان محمد سلطان أحمد سلطان عبد الرحمن وكمي دا سلادين تا سومال لال وما انتا الله اللي ورباهين تا غار كودا يا وغورين كا اللي عابقا مدوين كود دنبي دوني دا كيا بيا كرونا سقو بلشوين تا رير سومال لان يقود اهان با سومال دا نوسو چيدي تلوين وايل نمو ايا واحقرد نمو اسوغو چرو او دحال غرا isagoo isla markaasina arabka ku adkeeyeen la qaato talooyinka iyo tilmaamaha caafimaad ee ka yimaada bahda caafimaadka bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan doonayaa maanta inaan kelimad kooban ka idhaahdo xanuunkan dunida aafiyay ee mala badan caalamka asiibay dad badan oo nooshoodii galaftay aan ilaahay waxaan uga barayaa umada reer Soomaaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadasha iyo guud ahaan caalamul islaam umada islaamka ay ku kala fiqsan shanta qaaradood ee dunida Australia Afrika, North America, Asia, Europa, in ilaahay ka sabata bixiyo umada islaamka guud ahaan waxaan shacabiga reer Soomaaliland ugu baaqayaa in bariida ilaahay la joogteeyo in umadu ay ururada iyo meelaha la isugu imanayo ay ka fogaato in talada dhakhaatiirta iyo guud ahaan bahda caafimaadka talooyinkooda wax ku oolka la qaato oo loo dhagan nuglaado bariida ilaahay in la joogteeyo ayaan umada reer Soomaaliland iyo umada Soomaaliya ku hadashaa guud ahaan ugu baaqayaa waxa uu sidoo kale Sultan Maxamed oo ku nuuxnuuxsaday uguna baaqay bulshada reer Soomaaliland inay falowgeeda galaan sida ay dhulkooda wax uga soo saaran lahaayeen maadaama ay dunidu go'doon sii kala galayso cabsida fayraska corona ugii shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa guud ahaan inay dhulka wax kala soo baxaan in lagu xisaabtamo tamarta iyo tacabka la isugu geeyay sidii dhulka wax loogu soo bixi lahaa waayo ummadu waxay ku faantay ku nooshay wax ku noqotaa wax weeye sida ay u tabcatay xasradaha maanta caalamka ka socda haddii badda ay wax gaaraan ilaahay naguma keeno ama xanuunadaasiba ay sii faafaano ay istaagaan gaadiidka badda maraya wax weeye ummad waliba waxay ku badbaadi kartaa ku noolan kartaa ku talagalkeeda sabab uu xoolo soo baxdo marka sanadkan waxaan ku rajeyn ku aan ummadda aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay oo nagu dardaaraya inay wax soo saarka dhulka labanlaabaan sidii hore ay u tabcan jireen iyo in ka badan ba inay ku talagalaanta dhanka kale waxa uu suldaanku mahadnaq ballaadhan uu hawada u mariyay shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliland oo uu sheegay inay kaalin muhiim ah ka qaateen wacyigelinta bulshada ee ku aadan ka hortagga caabuqa dunida ku sii fidaya. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkada Telesom iyo Somtel oo labaduba runtii wacyigelin mug iyo miisaan leh ka qaatay xanuunkan coronavirus sidii mudugo waxay gelinayeen oo xataa fariintii telefoonka jirasku marka uu ku soo dhaco ku bergaraam gareeyey fariimo caafimaad aad iyo aad baan labada shirkadood madaxdooda shaqaalahooda iyo mas-uuliyiintoodaba ugu mahadnaqayaa wajasaakum allahu lkhayra baan leeyahay waana miisaanka xasanaadkan ilaahay uga baryaya inuu ilaahay ugu daro ugu dambeyntii Sultan Maxamed Sultan Axmed ayaa fariimahooga tusaaleyna u diray ganacsatada dalka iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaaliland ka howlgasha isagoo ganacsatada Soomaalilandna ugu baaqay inay u turaan una naxaan dadkooda gaar ahaan dadka danyarta oo ugu baaqay inaanay ku qaaliyeen alaabaha halka warbaahintana ugu baaqay inay ka taxadiraan wararka xogaha barnaamijyada iyo fariimaha ay bulshada u dirayaan una tabinayaan ee ku saabsan caabuqa corona waxaan kalan baa ku diraya ganacsatada reer Soomaaliland oo aan lahayn waqtigii la faa'iideysan lahaa ma aha maanta ninka kiis bariisa ama laba ama saddex iibsan karo waxa jira ku aan kiilo maalintii dirka ku iibsanaya hadaad urursatood meel ku xasaysatood dhigato gurigaaga in kaarta kaas adiga iyo ubadkaagaba ka dhexbaxaysa marka ummadda noloshada isku wada xidhan tahay waqtigii la kala faa'iideysan lahaa ma aha waxaan lahay war dadka loo turo oo weliba ganacsatadu dadka ilaahay wax siiyey muxsiniintii inay wax la baxaan oo ay hormarsadaan oo dadka ay wax ugu deeqaan maanta waqtigii waxa la joogaa wax la isugu deeqay waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa $1 uu leeyahay oo dhalinyara oo runtii wasaaradda caafimaadka shalay ku wareejinayay saddex mishiin iyagu ay soo iibiyeen contribution dhalinyaradaasi waa tallaabo mug iyo miisaan la weeyey in ummadu saa isugu wada tala gashaan halkan ugu baaqayaa wax kalan baaqa ugu dambeeya halkan maanta uga dirayaa bahda warbaahinta public iyo private ba inaad dadaalkiina labanlaabtaan inaad ummadda wacyigelisaan in goob kasta oo halis ay ka iman karto ummadda ugu baaqdaan maadaama idinku access aad u leedihiin inaad meel gaadhsaan warkii idinkana taasaan idinku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga badbaadiyo masaaibaadka iyo cudurrada dunida ka socda wakadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV hargeysa